haddii Soomaalnimo jirto oo Soomaali wax isu tirayso oo Soomaali is gargaarayso waxa ku garan lahaydeen oo aan indhahayga ku arkay Cabdimaalik Cudoon Cudoon ya arkay oo banaan baxay aragtay afar maalmo afriyo Cudoon fariyo Cudoon la soo qaray xabsiga ku jira iska dhaaf Soomaaliya ninkii uu xitaa asaga uu ma taqaanaa awgiis u galay halistan ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo ka hadlayaa Soomaalidu hadda waxay wadirid u yaqaanaan in dar qurxoon la soo xirto xaflad la qabto la heeso nin siyaasi oo danaysta loo heeso oo la hebelo soo dhawo waa ku jecelnahay cirkan kula maraynaa waxaasi wadirid u yaqaanaan ma war wiilka Soomaaliyeed gabadha Soomaaliyeed war hooyo Soomaaliyeed odaga Soomaaliyeed habeenka xaflad tagaysid waxaad xirataa suud $100 iyo dirac $100 gabdhu waa ayaga $100 ama $100 kale oo meeg aabki isquxinta u sii dheer qof siyaasi ah oo la doortay oo ama madaxweyne loo doortay ama ra'iisul wasaar loo doortay ama madaxweyne maamul go'lo doortay ayaa abeenkaas u saabtay hool ayaa door kun oo doori u kaleenaya ya Soomaaliyeed afartii isdee saacad soo dhaftay boqolkiiba qof aad dibatay afartii isdee saacad soo dhaafay boqol iyo toddoba qof aad gaajo dibatay maxaa u qabatay lacagta aad ku bixinaysid ina ma taqaanaa xaflad meel uga neekiso way aad dadkaaga u dirlaada munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha uu doortay Xasan Cali Qeere ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Xafladan mu waxaan ka dhigaynaa abaarihi Soomaaliya ka jira dadka ajdu dhamaanay mu waxaan ka dhigaynaa abaaraha Allah ka qaada dadka ma ka dhigaynaa inta soo ka dhigaynaa gurmad macnaha lacagta aad haysana ma waxaad ku bixinaysa Ilaah baan kugu dhaariyo lacagta aad haysid ma waxaad ku bixinaysa habeen kasta xafladan niko war fanaanka Soomaaliyeedu ama fanaan jeclaha Soomaaliyeedu war maanta da sabelo soo dhawo farmaajo wanta ka soo dhac shuk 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 lahana $200 ku soo saartees $200 waa ku tuntay $200 waa ku duubtay $600 ayaa farmaajo ugu heystay war ma indhaha Allah ku tiray ma waxaad arkaynin in dadka Soomaaliya South Africa lagu jarjarayo ma ka hadasho dahis qays ma dareenkaad ku muujistaas boqol iyo toban state wiilo Soomaaliya ku xiran Hindiya intaasoo sano oo wax u gurmada aan la arag maad ku bixisid qarashkaas maad ayagu ugu heestid oo shacab ku xasuusid boqolaal Soomaaliya Mareykanka xabsiga ku jiro boqolna waa la celiyey maad ka hadashay daa wadanita suuqa bakaaraha gubtay oo $4 million oo dollar ay ku qasaartay maad ka hadashaan fil Soomaaliya kuna matata
matanageni watu watu somal laga qaadaya suwaxili heesa way ma la xisabta ma dhaadaan maxay tahay dadka hoose barakacyaasha ayaa gaajo dhimanaya seed ku qaadanaysa waxa ka socda fil Soomaaliya aw madaxweynaha suuq dhawa bakara gubti ma kaalay jaasiga gubi Soomaa taa wuxuu galay colaadii qabiiladu galay reer Hebel ayaa dhaqaalahooda iyo wuxuu aan wiiqaynaa iyo wixii ka bilaab shaqo jala wadani lacagta aad ka bixisay gabadh yahay dirac habeen walbo oo kibirka Soomaalida uu gaaray in la yiraahdo xala dirac aanan ku tagay xafladda wallahi inaan habeen dambe ku tagin xaflad kale kan waa la tuura halkaas aan gaarnay kibirka dadku gaajo u dhimanayaan wadani nimada sheegay sanaxta maxayta wadani nimada sheegay si sheeg wadani musaasa wadani ma xaflad halkan ii kiya wariya eritriya dadkiisa ayaa dalka dadka u gurmaday dawladda u gurmaday waxa wariya ciidankii mushaar ma haystaan dadka gaadhi abaaro dhimanayaan daacun calool hadda ku dilaacay ya wiilashii Soomaalida hindii ku xiran yihiin kubi kale waxa lagu gowracaya maalin walba oo hantida lagu boobaya South Africa gabdhihii wiilash Soomaaliyeed wariya waxa haysta ma taqaanaan ninkii la yahay magafa haysta adigu ma hadda marka wariya wiilashii kala kuna xabsiga maray ka buuxaan safiirkoodii gadanaya qusulkoodii gadanaya waxa lagu celinaya Soomaaliya lagu celinaya iyo inta soo tahriibay wariyaha Soomaa wadaniga ata muxuu yahay wariyaha xuquuqdaada anigu hadlay tuug adiga isku qabiltiina ka sheegay waa la safanta qanda ku qabaneysu marka wariyaha anaga saa u taqan wadanida anigu ma aqaan wariyaha wadanida ka sheegaynisin haddii taa tahay taa meelihii la wareega taa wadanid ma taa waxa la guul wadeen yana asnimo magacaasayleeda guul wadeen ana soo guulay guuladantu wax fiican ma wariyaha iska dhaafa qofka wax gale ee Soomaaliga ee qiimaha leh wariyaha u gurmado hooyooyinka iyo caruurta Soomaaliyeed ee abaartay dhibaatooyada ku dhacday ha boqol iyo toban dollar xaflad ku bixinaysid wariyaha $10 ama $5 ama $10 u doonood garay dadka abaaraha hayaan wariyaha nin quraac iyo qadi heli kara cashaha ugu dirina ninka oo wasiin muxuu yahay macniisa xafladaha qabanaysa macnaheedu maxay tahay shame on you maxay tahay xafladaha kala go'a lahayn dadku gaajo u dhimanaya hadu maxaa tahay horta ma dharkii libiskaas uu faanaysaa ma suudka xalan qaato xafladu qaataa baan dambe suud kale aan gadanaa suu faanaysiin muxuu dhaqankaas dhaqan xumada hadii Soomaalni ma jirto u soo baxa Cabdimaalik Muuse Cabdoon u banaan baxal maalin waqtiga kamida ha dali dibad hal maalna waqtiga kamid soo bax hada aadad Soomaaliyeen way hada lak Soomaalimo taqaanin markii ku qabiilka maalinta doortay oo nikisan iyo wadanid u taqaanan anigu ma qaataas wadanid wadanid waxaan waqana wax qabala taaba kara Eritreyaanka dibadda markuu yimaado dalkiisa wax ku celiya dhaqaalaha ciidankiisa bixiya dadka gaajisan loo tabaruca taas ay la doonayaan dadka abaar bay u dhimanayaan 48 saac boqol iyo toban qof aad dhibatay oo daacun calo idirinay gaajo midaxtooyada oo siista barakacyaashiya joogaajo dhimanaya ciidankii mushaar ma haystaan ganacsi ugu weynaa suuqa bakaaraha gubtay ganacsi Soomaali South Africa lagu dhacaya wiilash Soomaali hindi ku xiran yihiin gabdhihii wiilashii Soomaaliyeed Liibiya magafaa ku haysto kuwi kale xabsida Mareykanka ku jiraan kumanaan kun oo hooyooyina oo Soomaaliya ayaa carruurtooda laga qaatay waxa
wax ka sheekaynaysan qiyaali wax ka sheekaynaysan arurta laga qaata Yurubtaan aad la joog Norway fiiri wax ka socdo hooyo ama abba Soomaaliyeed ayaa inta la qabto arurta laga qaata ayaga la tarxiilaya oo xamar raga dujiniya maalintii farmaajo u tartamay waxa wari waxaan idin balan qaadayaa inay gaajo u dhimanin ma taqaana qof Soomaaliye marka la doorto waxa idin balan qaadayaa qofka soo sheegay qarax inaantaasi wiilki waa ka soo dhigay baawurka qaraxay marsade maxala si istaalku yaalay ma lagu soo lagu milog wuxuu siimi sheegatiin dadku waa kuwa gaajo u dhimanayeen aw qorshihiisi dadka meesha wuxuu qaban lahay so ka bilaabin niko ka bilaabin ma taqaana fil Soomaaliye waa keenni akuna matata soma halka samarina soma madaxweynaha hala doortaad u saxbtumaysan soo hal milyan oo dollar gurigi ma dhihi laga bedelo waxa sheeg diganaa maraba sariirta ku siixamaa waxa sheeg ku saajireen kursi ku fadhiisay ku fadhiisay ma hal bedelo ha marka isku aqliyatiin ninkaas kursigi hal laga bedelay sariirta yiri ee idinka habeenka sadira ay suud kala baxay 100 dollar ee xaflada u tagay isku aqliyatiin idin muuqato gaajada dhimara oo idin muuqato wiilashay gabdhaha xiran idin muuqato kuwa lagu gowray South Africa idin muuqato wadani gaani wadani aan nahay wadani ma tii hebelow aniga wadani yar ah wadani ma saas u taqaana no shame on you tasmaa wadannimada waxa wadannimadu waxa weeye waxaad inaad naftaada iyo dhiigaaga iyo maalkaaga u hurto dadkaaga ee dalkaada way wadaniid ha inta ma haysa ha wax kasta hadda caare Soomaali soo baxaysa ma aragteen waa ka dhigay barbaro la qaatay ee imaraad ay qaateen waa ka barbaro leeyahay taras ida laga sameynaya waa ka shiica iyo sunniyiin ay dalkeena ka dhigan doonaan carabka dhigan doonaan furunta dagaalka ha waa ka reer Soomaali aan isaaqi qabyaal lagu kala qaybiyay wax ka hadlay ma aragteen ayaga waxa ay dhagan rolo la dhan ku badnaan baxay inagu ma ka badnaan baxnay dhulkeena ma isna ahayn ashuurtii awoowey ma lagu dhisin haye gintaalka laga soo tuuray madax ku dhacaya barbaro ku dhacaya hargeysa ku dhacaya boorama ku dhacaya burco ku dhacaya shiicadu doomey ku soo weerarayaan maraakiib ku soo weeraraya ka cilnay iran ku soo duqeynaysa ka cilnay ha waxa loo tartamayo soo dalkeena dadkeena in lagu maado maaha dalkeena wax qabso soo maaha soo shirqoolkiina la rabay soo kuma dhacayno adiguna soo niki maysid ba maya wadanida ninka maaha la xisaabtan jaala maxaa qabtay oo kugu taageera wax qabo ha taageeran kuna laakiin qof aad u guul wadaysay adduunka ma aragtay madaxweynaha loo heesayo dalka andriska nafiri Ethiopia madaxweyn loo heesaa ma aragteen Kenya madaxweyn loo heesaa ma aragteen yuga maxaa u heesay maawni qofka muxuuba wuu saxajimnaa qofka muxuu qabanayaaba nin loo heeso loo niikiyay maxaaba u dhiman baawaba ha marka aqaliga ha shaqeeyo habeenka istaxflad joogta ku manaanku ku baxayso iyo macluushii gaajada dalkeena ka jirto oo dadkeena Soomaalida haysto wax iskeenaya ma xaflada loogu dabaaldegay madaxweynaha wasabada dalka Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo oo maanta lagu doortay magaalada muqdisho ee dalka Soomaaliya ayaa dabaaldegaysa waxa uu ka dhacay magaalada Toronto ee dalka Canada dad aad u fara badan ayaa munaasabadan ku hadlay waxaana hadaladoodii ka mid ahaa waxa weeye bismillaahir rahmaanir rahiim bisi waxaan laga bilaabayni baraka male bir weeyaan oo islaamku badbaadiya baranay halo baska naga hijaab waxa weeye bisha febraayo oo ah 2017 ka waxa caawa halkaan xafladii wali maaha waa dhoolo toski waa gabnaha reer Toronto oo lagu yaqaano soo dhaweynta iyo facfacda iyo quruxda iyo abaabulka iyo taariikhda iyo Soomaalinimada Willio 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 Ilaah
jaalayaal akuna matata no jaalayaal hebelo guuleysa hebelo geedeteysa ba no saas dal lagu ma dhiso dadna wax kuma noqdaan isna aabkiina qiima oo qiima beelay waxaad ku qiim beeshay qofka Soomaaliga waa isna aabki dhexdiina iyo qabyaaladiina qofka Soomaaligaana waxa weey waa qof si kale u fikiray boqolkiiba 80 si kale u fikiraya qabyaalad ayaa halka aad ka gashay nin weyn baa soo fariistay warbaahin duhuuri farmaajina maxamed shan bay ka simayeen farmaaj shan boo noo maxamed ka subhanakallah war maxaad ku dheesheen baashi war maxaad baashi karaamada ka qaadeen sharafta war waxaas waa qabyaalad qabyaaladu ma shuruu ku xumeeyay ka maraysa aniga ma doonayo qof Soomaali inuu ila wadani baa tahay daacad baa tahay wax aan baahin laana marka aniga ku qabiil wax ka sheedi hay doonta maxadba maxaad iga dhihi wadani shaqadeeda qabsan waxaan tari kara Soomaalinimo waxaan in tari karo oo qofka Soomaaliga u tari karo ayaan u qabanaya horna waa u balaqaa siyaasadda Soomaaliyeena taageeri maayo way oo tuugba siyaasi anaga naga dhalanba siyaasi xumayaal naga dhashay siyaasiinta adduunka dadkooda waxu soo dhacaan dalka kale siyaasiintooda dadkooda waxu soo dhacaan anaga ku weyn anaga u bayna dhacaan anaga u bay dhigu maran yihiin anaga u bay doon marayaan shisheeyoon bay u shaqeynayaan shisheeyna u dhacayaan hadduu isaga ku dhaco wixii ka soo harashay u dhacaya waa siyaasi xumaa Soomaaliya Todobay toban dhalinyaro ah oo Liibiya lagu heystaa lacagtan aniga habeen maal u dhafay oo shaqeystay oo maskaxdii u dhalaaliyay ayaa ku soo furdaamiyay oo ninka soo wacay aniga reebal baanahay in Soomaaliya ahaanahay halkaas ayaa laygu heystaa la hadal carabka afar ka mid ah farmaajiga ku reerahayeen mariixaan ay ahaayeen saddex wiil iyo gabar ay ahaayeen mariixaan wallahi wabillahi tallaa way daawanayaan lacagtaydan u diray oo ku soo daay nurubay maadin saddex kamid ku biyaay ahay sharci dhigay geesiga way soo qorayeen facebook iyo fiir kartaan geesiga maxayga wadaniga daacada daahir calaso ma inta farmaajo wax sheegay sadd afartoodi wiil ay gaxshooday laba wiil iyo gabar ay daahir calaso waa hadal $7,000 aan siifkiiba oo ku soo daay aniga aan shaqeystay oo lacagteyda ah ayaan sii oo ilaahay oo ilaahay hortaana tagay anuu waxa muxuu yahay marka waxaan ka sheegay ma ku qabanaysa marka qofka Soomaaliga gargaar oo wuxuu qabo horta niyadda ka soo galay horta qofkaas dibna Soomaaliga u gargaar wuxuu qabo misleedahay haashu furad oo geedeen gabdhaha bargidiriya asaga guri isku qabsaday haashu furha weeraab urugada waan kula qabnaay hawine abamu aniga usmi gabad kale habar gidir soo qaad si waan in mariixana dadka guriga isku staana waa habar gidir Soomaalnimo ka fiican oo la muujiyo cadaalad ka fiican oo la muujiyo mid jirta markay isaga iyo laba gabdhood habar gidir isku qabsadeen guri ina asaga dhahno war ninka ha laga dhaafo dulmiga kornaa aashu furo nin mariyaana anigana aan u sameeyo muusiga u tumo gabar habar gidir soo qaad
waa taasa ama aha wadannimadu inaad kan kuga almaaderka tuuga ah aad u naxamlayso oo qofku waxa sheegaa ay samaa wadannidu maaha inaad dir aan joogo $100 ta habeen kasta qaato habeen wala $100 aan $100 cusub aad xaflad ku aad maaha wadannidu dadkaaguna ay baahan yihiin oo gaajaysan yihiin wadannidu maaha waxaan u baahanahay Soomaaliye wadannimo haddii wadannitaay kaalay dalkaaga u qabo lacagtiiska gura ciidanka mushaarkooda bixiya ma taqaanaa anaga qof ma jecelin qaran baan jecelnahay dal baan jecelnahay dad baan jecelnahay ana waxa ay dhibayso gabadha Soomaaliyeed inuu Carab Liibiya ku qabsado ana waxa ay dhibayso wiilka Soomaaliyeed gabadha Soomaaliyeed inuu goor u qaado South Africa ana waxa ay dhibayso gabadha Soomaaliyeed ee gabadha Miss Africa ahayd ee quruxda badnayd in meelaha ay ku rafaasan tahay aniga nin dantiisa wato uma hayaabateed intii hore aan soo taageeray nin danaysta Allah iga cafiyo yawma la yanfucu maalin walaa banuun illaa man atallahi biqalbi salin ani maalinta isugeys ha war hooy Soomaaliye ana ixtahay ugu taageerina qabyaalad dadka reerkayga waxaan leeyahay war aniga waxba qabiil ha ugu difaacinina iska daaya oo Soomaalinimo kariyaas ugu nimaado iska joojiya xafladahan faraha badan leh ee qarashka ku baxay maanta waa dantiini intaa yeera maanta waa dantiini intaa yeera maanta waa dantiini Soomaaliya intaa yeera oo cadawga ummada Soomaaliyeed yaa laga farxinin waa dantiini maanta xuruso noqda oo tuugadaana saaruursatay ee akuna mataata fil Soomaaliya durba ka shiday yaan la aaminin hadaadiga diidan sida leedii ku yaqiinay lix bilood kadib ayaad leh daar ala soo waa wadani waa geesi waa aragti dheer yahay waa aragti fog yahay wixii aad bilaabisin xasuusnaada Cabdullaahi Axmed inta aan xarada ku dhameyn meeshii leedahay xamar oo ta keenay shacabka in dhameyn waxaan qoray kawaanlihii buldaano koonfurta soo wareega dad badan maxay lahaayeen Cabdullaahi maxaad ka rabtaa maanta keenay amhaara xamar maxaad dhahdeen waa geesi daahir ala soo maxakiimta maxaad dhahay wariyade ha nimankii naawiye amar maxakiimta keenow ha maanta ganacsina waa istan gaashaan igna waa istan siyaasadna ka dhisan tiin kitaabka masuulka maahidiin nimankaana kitaab moodaan quraan ee arimo goori socdaan farax ka qaada wixii leegu sameeyay ilaa toogasho leegu xukumood ogtiin anoo xamar joogo waxaan qori jiray al shabaab nimanka laado xabsi male xabaal mooyey qof ay dilaan mooyey meel wax lagu xiro malaha waana aragixiso la ogaan doono inay galaafato qarnimada Soomaaliya dadku ay dhihi jireen shirin Sheekh Axmed ka mid ahay gacanta Allaah ka gooyay kaas waa qow munaafaq soo uu uga soo horjeeday diinta Islaamka Islaamka ka mas'uul yahay ka mas'uul diinta Islaamka wuxuu diinta Islaamka ogyahay cunugan ee qawaarijka ah ee kufriga ah ee u shaqeeya cadaw ummada Soomaaliya cadaw Islaamka u shaqeeya ee magaca Islaamnimada dilay wuxuu ku ogyahay ma taqaana ii sheeg wuxuu ku ogyahay ha waxa kama ogaa wanaftu suuq rinaya hooyadii buu dilaya aabihii buu dilaya waxa way maanta waxay maraysa muqdisho ina masajid ilaahay cibaado loo tii karin laana masajidka qofka markuu tago ayuu dilaya bam masajid ku sugiya ma taqaanin waa ujeedka uu lahayn laga weynaa dadkii cibaadada laga waswasiyo oo jamaaca ku dukan ha shara markaan lahaa oo ka hadlay waxaad ii aragtay inaan qaldana dama jidid markaan ka hadlay waxaad ii aragtay inaan qaldana laakiin afar sano gaajay macluul markii aad ku dhinteen qof kasta waa ii duceeyay daahir cala soo qeyray lahaasi waa wadani shaab markuu qof kasta inta gurigiisa u tagay oo ku qarxiyay oo ku dilay waa ii duceeyay qeyr lahaasi daahir cala soo qeyray lahaasi waa wadani lix bilood kadib waxaan la saadi ku ii duceynayaa farmaajo waa ka dar fudaadka uu ka batay waa runtiis waa qabyaaladiista waa nin waara daahir cala soo baa sii sheeg qeyr lahaasi waxaas waa sugaya wala soo hoobanaya soo ti iskaalo safka la soo wada galiya safka marka waxa leeyah aynu barana macnaha wadaniyada ay leedahay macnaha wadaniyada ay leedahay aynu barano wabillahi tawfiq assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh
qaranin daaweyna qabiilko qabiilko